Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أولاً وحير بليس أن اسم الله إن شاء الله. أولاً وحا ما حدث قال إلهي ميشن سوكا كاني نابورتا ميشن سوكا كاني وما حدث قال وحان كالورا بين أن أمهد عليو dhalinyarada ururka SYL oo maanta sanad guuradoodi ay maanta tahay runtii xafladan barnaamijkan soo qabqaabisayna aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan ee magaalada Louisville, Kentucky ee runtii barnaamijkan ka soo qayb galayna waa u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa runtii safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, Axmed Cismaan Awad, oo runtii maanta sharaf ay noo tahay inuu xafladan dabcan nagala qayb qaato. Asna aad baan ugu mahadcelinayaa runtii barnaamijkan ayaan ku casuunay, casuumaadana wuu naga aqbalay. Waxaan rabaa insha allahu bal inaad sacbi ula soo dhaweysaan safiirka Axmed Cawad, insha allahu sacbi ula soo dhaweeya bal horta hal mar adigoo maasare Louisville. Waa mahadsan tihiin. Waxaan ka raali gelinaynaa aan ka cudur daaranaynaa waqtiga dabcan waqtigii aad ayuu u yar yahay oo xoogaan waqtiga naga dhumayna aad bayna raali gelinaynaa dhammaantiinba. Maantay xafladan isugu nimid waxa waaye waa sanad guuradii SYL ururka Somali Youth of Louisville oo sanad guuradoodii uu maanta yahay. Barnaamijku sidaas ku saabsan yahay, insha allahu sidaas ugu maarta noogu socon doonaa. Waxaan rabaa intiisa xafladu noo bilaaban ka hor, maadaama dad muslimiin aan nahay, inaan xafladda qur-aanka kariimka aan ku bilaabanno. Waxaan insha allahu qur-aanka kariimka noo soo jeedin doonaa Cabdullaahi Sheekh insha allahu tacaala. Qur-aanka kadibna insha allahu barnaamijka baa noo socon doonaa. Cabdullaahi Sheekh, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama halkan aan isugu imaanay aan nahay dad islaam ah, waa laga maarmaan inaan ilaahay qoolkiisa aan isxasuusino ha yaraatee. taasna macnaa khaatin wanaagsanna insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. برنامجك نوص الصحنية إن دبعا أن أيار حفلة دو نوفرة قدوميها أورك Somali Youth of Louisville SYL مستر إدريس شريف أو تقانان أسرع إن شاء الله. برنامجك نوفرة دون حفلة دا قيبة ظهر إن شاء الله وانت دمنا واسيس عندهم تامركا مستر إدريس سلو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان dadweynaha maanta halkan ka soo qayb galay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaa maanta sharaf noo ah inuu nala joogo safiirkeenna Soomaaliya u fadhiyo dalka Maraykanka, Washington DC, safiir Axmed Ciise Cawad. Marka insha allah haddu laa raado mar labaad nala soo dhoweeya insha allah safiirka. Ma
maanta waxaan u tahay maalin aad u weyn farxad weyn bay noo ahayd preparation dheerna waa u soo galnay laakiin nasiib xumo waxaan nagu maqaal ah intaan warbaahinta aan kala socono in maanta nimankii nabadiidka ahaa qarax aad u foolxun ay ka geysteen xasuuq waddankeena hooyo muqdisho iyo meelo kale ee gobol waddanka ka mid ah marka tii ayda ahayd ayaa waxay dhaawacday dabaaldeggii iyo reenreentii iyo farxaddii aan qabnay caawa inaan safiirkii annaga aan wadaagno marka halkan taas aan dabaaldeggaas aan ka muujin lahayn caawa waxay noo tahay murugo waxaan ka taasiyeynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed maanta intii dhimatay iyo inta dhaawaca intii dhimatayna gacan ka haqdaran ayaa dishay ilaahay waxaan ugu baraynaa jannatul firdaws inuu ilaahay ka waraabiyo dembigoodana allaha dhaafo inta dhaawacahna ilaahay waxaan ugu baryaynaa in uu si degdeg ah inuu ilaahay ku bogsiiyo marka insha allah waxaan u malaynayaa waddanka cadowba haysto cadowga isaga ah wax hab yaraata oo dareen bini aadanimo ah iyo mid soomaalinimo ah iyo mid muslimnimo ah iyo mid bini aadanimada ah ma qabaan marka taa iyada ah aad baan ugu xunnahay xaqiiqdii waxaan dareemaynaa murugo tiiraanyo leh marka waxaan kala midka nahay soomaalidii maanta dhibaatada saameysay marka aad baan ugu xunnahay waan ugu taasiyeynaynaa insha allah dulaarado madaxda waa aragnay ayagana manaha waxay dareen taasiyo iyo ducooyin iyo aad ay ugu xun yihiin marka annagana taas baan la wadaagaynaa insha allah dulaarado ilaahayna waxaan ugu baryaynaa waddankeen iyo ummadeen dhibaatada haysato inuu ilaahay ka saaro bedelkeedana ugu bedelo nabad waarta oo insha allah duulaa irahdo shacabka iyo madaxda nabadgelyada ay hiigsanayaan in ilaahay soo dedejiyo ayaan rajaynaynaa insha allah duulaa irahdo waxaan la soconaa aan ka wada sheekaysanaynay muddooyinkii hadda ugu dambeysay in waddanka isbeddel badan uu ka dhacay oo aan dhahaynay minaha magaalo madaxda khaasatan xukuumaddan isbeddel weyn ayay ka muujisay qaraxyadii faraha badnaa dadaal badan ayay samaysay marka insha allah shacabkana taas qayb libaax ayay ka qaateen ayagana manaha nabadgelyadaas in la helo qaraxyada ay yaraadaan shacabkana qayb libaax ay ka qaateen marka waxaan ku dhiirigelinaynaa fariin aan ugu diraynaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay cadowgaas ay leeyihiin ay ka wada midoobaan laamaha ammaanka dowladda qaybaheeda kala duwan ay gacan ay ka siiyaan sida ay mar walba ay codsadaan annagana aan u jeedno kalena qayb qaataan insha allah hadii la yiraahdo hadday nabadsugada ciidamada ammaanka shacabka qaybihiis kala duwan ay gacan ka wada geystaan kana shaqeyn waxaan aaminsanahay nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo xasiloonida aan higsanayno waxaan aaminsanahay inaan helayno marka aad baan ugu xunnahay waqti xunna way kusoo aadantay insha allah ilaahay waxaan ugu baryaynaa qarahan kii ugu dambeeyay inuu ilaahay ka dhigo inta maanta dhaawac noqotayn ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ilaahay bogsiiyo insha allah hadii ilaahirado gacan ka xag daran ayaa geysatay marka waxaa waaye soomaalinimona salku ma lahan waxaan aaminsanahay nimanka falkaas geysteenna islaamnimona salku ma lahan marka insha allah hadii ilaahirado taas waxaan leeyahay hal dhinac laga soo wada jeesto ahan soomaalidan ha u midoodo meel kastoo ay joogto marka nabadana ha taageerto ha sabood garaysa insha allah meel kastoo aan joogno marka taas markaan ka gudbo maanta habladan waqti badan ayaa halkan aad fadhideen waqtigeena qaaliga ah aad baan idin kaga mahadelinaynaa waxaanala joogo hooyooyinka dhallinyarada qaybaha kala duwan wiilashii gabdhaha odayaasheenna waxgaradka aqoonyahanada iyo community leaderyada dhammaan ganacsatada marka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin waan idin kaaga mahadcelinaynaa casuumaaddii aan idin casuunay nagala soo qayb gashaan oo ahayd
sodowinta safiirkeena iyo minaha dabaaldeg ee ururka markii la soo gaabiyay magaciisa SYA la yiraahdo waa urur dhalinyaro ah ka jira magaaladan khaasatan gobolka Kentucky kana shaqeeyo u adeega ummada sidii lagu taakulan lahaa iyo ummada community-ga loo caawin lahaa shakhsiga Soomaaliya oo wadanka soo galan oo u noqon lahaa mid asaga isku filan oo wuxuu wadankan minaha uf markuu ku cusub yahay luqad iyo aqbado badan baa iska jiraan marka mar walba anaga waxaan u taaganahay inaan support gareyno wixii karaan keenna awoodeena inaan ku support gareyno community-geena member-yadiisa markay wadanka ay yimaadaan marka taasoo maanta aan u dabaal degayno sanad guuridii aan heligi la aasaasay ururkan iyo aan rabno in xogaa kooban inta aan waxyaabaha qabanno ku saabsan waxyaabaha qabanno waxay ka mid tahay in hay'adaha dadka soo dhaweynayaan inaan anagana minaha aan qarkood aan la noqono co-sponsorship taamiyeyaasha aan la soo dhaweyno dadka u baahan in luqadaha loogu tarjumo intii kuwa caawinaad u baahan sida khaaska ugu baahan dad qaraabo ah mehelo ah inaan u joogin inaan ka caawino tan ayda dhinaca luqadda tarjumaanimada haday noqoto in minaha shaqooyinka qofku u baahan yahay shaqooyinka laga caawiyo haday noqon lahayd application-ka iyo haday noqon lahayd interview-ga qofka la geynaayo oo transportation u baahan yahay in loo turjumo u baahan yahay walaw kambaniyada badankood aysan qaadanin laakiin inta aan xiriir la leenahayna ay nagu xishmadeeyaan taayida marka taasna anaga kaliyan ma ahan dhalinyaro badan oo youth-ka kamid ah oo volunteer sameeyaan waqtigooda qaaliga ah ay geliyaan iyo taageerada weyn oo aan ka helno community-ga Soomaalida magaalada degan odayaasha ganacsatada maamulka iyo dhalinyarada qaybaha kala duwan marka dhamaan caawa halkan waxaan soo imaanay inaan wax qabadkeena aan idin sheegno mar labaadna aan idin balan qaadno dadaalka iyo waxyaabaha aan wax qabadkan community-ga aan ku caawinayno inaan si laba jibaarno hore aan u sii socono aan idin kaga mahadcelinno taageeradiina joogtada haday noqon lahayd marka aan anaga aan taageero u baahanahay haday noqon lahayd in qof family ah oo Soomaali ah tabaaleysana loo soo sheego caawinaad community-ga dhexdiisa aan weydiisano oo mar walba aan ka helno marka taasna aad baan in community-ga in qiimaha badan ugu mahadcelinayna taageeradooda marka sida joogtada leh aad iyo aad ugu mahadsantihiin iyo dhamaan community-da kale oo magaalada degan Louis Louisville community-ga kamid ah oo ayagana meenaha saaxiibada aanahay aan la shaqeyno na soo dhaweeyaan wixii oo meenaha information-ada ah nala wadaago arrimaha guud oo wadankan aan ka wada shaqeyno marka ayagana soo kale aad bay u mahadsan yihiin insha Allah dulaarado marka waxaan maleynaa markii ugu horeysay waaye magaaladan Louisville Kentucky ay soo dhaweeyso qof oo Somali government official is kamid ah oo safaarada ka socdo noo yimaado xalabaan waa soo dhaweeyay maasha Allah xalabaankeenii Hamza kamid kaha laakiin safaarada qof ka socdo maanta nagu horeeyso maanta waxaan la joogo safiirkeena Ahmed Ciise Awad aad uu u mahadsan yahay xaqiiqda safar dheer uu noo soo galay birbarishan dheer oo manaha waqti badan oo diyaar garow dheerna oo soo galay marka inuu invitation-ka aan u dirnay uu naga aqbalo uu noo imaado waqtigiisuna la qaato aad buu u mahadsan yahay waxaan sida khaaska aan ugu mahadcelinayaa safiirka marka haddeertan uu soo galay maasha Allah inuu wuxuu ahaa community-giisa member of community-giisa dhamaan rag iyo dumarkii ilmaha iyo kulligood manaha shacabkiisa si fiican buu u wada salaamay wuuna dhaxgalay marka insha Allah hadii uu laaraado waxaan rajaynaynaa sanado badan oo soo socdaan insha Allah hadii uu laaraado inuu noo ahaado safiirkeena u fadhiyo wadankan safiirada kale oo wadankeena wadamada kale u matalan waxaan ka rajaynaynaa ayagana insha Allah shaqada wanaagsan iyo sida furnaanta ay ku beegantahay safiir Ahmed uu yahay inay ayagana ay la midka noqdaan insha Allah hadii uu laaraado annagana hadaan ahay shacabka Soomaalida qaasatan Soomaali Ameerikanka oo wadankan ku nool community leader-yada aanahay waxaan balan qaadaynaa insha Allah hadii uu laaraado wixii taageero ah
oo safaaradda iyo minaha dawladda ay soo wejisato inaan mar walbo aan la garab taagnaan insha Allah hadduu la yiraahdo waxyaabihii oo waxyaabaha arrimo badan baa hadda waddankan ka jiro sida la socotaan waddankan hadda madaxweynaha wuxuu ku soo rogay baan buu ku soo rogay Soomaaliya iyo wadamo kale in ay minaha muddo aysan soo gali karin fiisooyinkii haqiiqda arrinta ayda ahad anaga as community leaders aan iyo in general our community geen oodan aad bay u saameysay sida ay u saameysay ayaa waxa kamid ah in ay koodi hor markii meelaha la mamnuucay fiisooyinka in qayb badan oo meelaha oo Soomaalida magaaladan degan kamid ah oo familyashooda ay u dacwoonayeen ay halka ay aqabadas ay la kulmaan markii ay iimaan waayaan haddeertana meenaha dad badan ay saameysay iyo arinta kale oo ah in dadka oo meenaha sharciga wali aan helin ama dad sharci la'aanta ah in ayagana meenaha haddeertana meenaha la tarxiilay la celinay markaa waxa la soconaa in arimahaas dhan ay jiraan insha Allah hadii la yiraahdo safaaradana insha Allah safiirkiina la joogo wixii su'aalaha arimahaas ku saabsan insha Allah hadii la yiraahdo gadaalan ka weydiin doona laakiin insha Allah waxaan u sheegaynaa safiirka in arimahaas qaybtu qabsan dawladda Mareykanka inuu arintaas asagana meenaha uu kala xiriiro haqiiqda anaga hadaan nahay community-gi cabashooyin badan oo noocaas ayaana soo gaartay oo ay ka mid tahay dad sharciyada ay xaqooda ay kaabsi qabaan in la tarxiilo walow ay leeyihiin dadkii hore kuwii hore Soomaadiga loo leeyihiin qaar baa leeyahay haddana ku kale ma leelin doonaa say wax yiin marka arinta ayda insha Allah hadii la yiraahdo anaga muwaadiniin Mareykan baan nahay dadka oo arintaas dhibaato saameysayna waa kamid kanahay sababtoo ah dadka dhibaato sida khaaska u saameysay anaga community member-yadeena waaye arinta kalena waxay tahay sidoo kale wadanka manaha fiisooyinka in lagu soo galo la mamnuucayn waa wadanka anaga asal ahaan aan ka soo jeedno waaye sidoo kale dawladda Mareykanka waxaan ka codsanaynaa aan u sheegaynaa in qodobka asaga madaxweyne Trump iyo inta la shaqeeyo in arintaas dib loo fiiriyo Idris waa maasan yahay aad buu maasan yahay runtii waxaan rabnaa insha Allah safiirkiina waa noo joogaa kolba markii barnaamijka gabagabadiisa insha Allah wixii dabcan su'aalo oo la qabo insha Allah waa la weydiin doonaa insha Allah runtii mar saddexaadna waa u mahad celinaynaa sida sharafta leh oo dabcan noo soo amartay oo noogu yimid waxaan rabaa inaan u yeero Abnuur oo kamid ah businessman-yada magaalada ahna community leader-ka insha Allah asagana la soo dhawayaa Abnuur Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Abdulaziz waa mahadsan tahay qeyr la ku siiyo magacay waa Abnuur Mukhtar Saydi waa garanaysan kulligii aan u maleeyna ragi magaalada ugu soo horeeyay 12 sanan jooga alxamdulillaah maanta waxa sharaf iyo farxad iyo raynrayn noo ah safiirka nagi oo nooga yimid Washington DC mudane safiir Ahmed Awad oo meesha marti noogu ah maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa Farxamartu waxay raadaan irid furan lama galo qalbi furan baa la galaa maalintan safaaradda tagay waxaan arkay in safaaraddu ay tahay safaaraddayda waxaana ay tusay safiirka maalintan u tagay aad iyo aad buu mahadsan yahay aad iyo aad baan u dareemay inaan Soomaali ahay oo aad loo soo dhaweeyay intaanan sii guda gelin waxyaabahaan rabay inaan meesha ka sheego inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun intii ku dhimatay qaraxi maanta Soomaaliya Allah raxmado intii ku dhaawacantayna ilaahay shifaa caajil ama bogsasho degdeg ah ilaahay siiyo dad nabadiid ah waxa ay sameynayaanan wax beysa ku lahayn salna ku lahayn Soomaalinimo diin iyo wax walba muslimnimo ah ayaa waxaa sameeyey
ilaahay waxaan ugu tuugaynaa dadkaasi inuu jannadii firdowsi ka waraabay kuwii ka dhintay, kuwii aan sidaan hore u sheegay ku dhaawacmayna, ilaahay inuu bogsiiyo si degdeg ah haddii ala yiraah. Dhammaan soomaaliya oo dhan baan tacsi u diraynaa, iyo dhammaan kuwa halkan jooga, kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga, ma fahmaysaa? Marka haddaan sii gudagalno waxyaabihii aan meeshan u nimid maanta, kow iyo labaatan sano waxaan u shaqaynayay katolik, arrimaha bulshada iyo qaxootiga ayaan ka shaqaynayay oo magaaladan. Waxaan u maleynaa badankiina, haddaan ahayn kulligiina, inaan idiin soo dhoweeyey, soo dejiyey magaalada. Bishii saddexaad hadda dhammaatay sanadkan ayaan shaqadaa ka fariistay. Ganacsatana waa ahay ganacsiga inaan si fiican ugu kuurgalo, aan ugu sii shaqaysto, fursad kalena u helo oon ku dhaqdhaqaaqo, oo hadda ugu weyn ay igu jirto inaan waddanku ku noqdo maalgelin ka samaysto. Dankii lacag haysto joogana waan ku dhiirogelinayaa inuu waddanka dib u booqdo. Muddadii idinku dambaysa ma garanayo, aad tagtaan, aad maalgelin waddanka ka samaysaan. Waddanka maalinta ka dambeysa uu sii fiicnaanayaa, uu sii kobcayaa, waxyaabo badan baa ka dhacaya, waxyaabo badan baa ka socda. Waxyaabahaas baa anigu markaa igu dhiirageliyay inaan noqdo xagga aado howl ka soo qabto, anoo hooshii halkanna ka sii wata. Fahmaysaa? Safiirka ayaa inooga hadli doona insha allah arrimaha noocaasa oo nagu dhiirogelin doona isagana insha allah. Waxaan horta halkan salaan gaar ah salaamayaa dhammaan culummada soomaaliyeed ee magaaladan, odayaasha, haweenka soomaaliyeed, hoyooyinka, dhallinyarada, dhammaan ganacsatada, iyo dadka dhammaan jecel samafalka Soomaalida. Aad ayaan idiin salaamayaa, aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Caawa, sida sharafta leh aad meesha u timaadeen, aad uga soo qayb gasheen xafladdan sharafta leh aan ugu talagalnay urur dhallinyarada iyo safiirkeena. Idriis hadalkiisa waxaa ku jiray arrimaha qaxootiga. Sidaad ogtihiin, intaasoo sano baan qaxootiga ka shaqaynayay, meesha looga galay, meesha looga baxa kulli waan garanayaa. Laakiin waxaa yimid madaxweyne aad inooga soo horjeeda, dowlado dooday, dowladahooda u dooday, iyagana codkooda bixiyey ayaa jira oo laga saaray. Ma fahmaysaa? Dowlado aad loogu tuhmayay inay falalka argagixisinimada sameeyaan ayaanan ku jirin dadka laga reebay inay waddankaas soo galaan. Waa inaan hadalnaa. Waxaa la nooga baahan yahay annaga meeshii laga codeynayo inaan joogno, inaan doodno, codkeenna dhiibano. Codkeenna waa qaali. Markay doorasho jiraan, waynoo imaanayaan dadka raba in la doorto, way weydiinayaan in loo codeeyo. Waa mararka loo baahan yahay in aad codkaaga adigu dhiibato, aad sheegato dhibka ku haysta. Shirki u dambeeyey aan moolka ku qabanay oo Metro Louisville ay ka hadlaysay developmentiga magaalada iyo waxyaabahaas, su-aal noocaasaa la isweydiiyey. Dhallinyaradu waan la hadlay, waxaan isniri doorashada markay soo dhowaato congressmenka iyo senatarada annagaa u yeerayna iyagana way noo yeeri doonaan. Waan ku badannahay magaalada, cod xoog leh baan leenahay inaan codeyno, codkeena dhiibano. Waxyaabaha aan sheeganayno, aanna dhibayana inaan meesha ka sheegno, aad baa loogu baahan yahay siday u maqlaan. Haddaysan maqlin, inaan dhib qabno. Haddaad banaanka wax ka sheegto, shaqadoodu maahayo. Laakiin waa isaga inaad u sheegtaa qofka doonaya inaad doorato. Marka dhowr jeer baan bannaanbaxyo iyo waxaa ka qayb galnay arrimaha ku saabsan laba ama saddex Soomaaliya meesha timaada. Markii lagu arkan waxaa la leeyahay dadkan muhiimad weyn kama saarna, ahmiyad uma laha waxyaabahan. Gaallo caddaana iyo dad kala meesha jooga oo arrimahan ka dooda, adigu kuu doodaya, adigiina codkaaga meesha maadan keenin, kamaadan hadlin. Waa daruuri inaad imaato, aad bannaanbaxyadaas ka qayb gasho. Arrimaha adigu ku qusaya, reerkaaga qusaya, Soomaalida qusaya, inaad ka qayb qaadato, aad cod ka bixiso. Fahmaysaa? Marka barnaamijkan dhallinyarada waddankan saan idiin sheegay, kow iyo labaatan sanaan joogaa, sannadahan u dambeeyey waxqabadka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo communityada Soomaaliyeed aad buu u xoogsaday. Wuu sii dhaqdhaqaaq xulus oy Soomaalidu wax ugu qabanayaan baa la sameynayaa ama ay sameeyeen.
kolkii hore odayaasheenii iyo dadkii kale oqolada ahaa wax baa isku keen qasnaa oo waa la isku darsami jiray, waa la isku qasmi jiray oo waxba ma toosi jirin. Goor dambaa waxaan ogaaday wiilkayga maalin weydiiyey, wuxuu yidhi waddankan annagu waxba ma samayna, maxaa la noo nacayaa, maxaa mustaqbal noo ah, kole waxaanu anagu soomaali baa nahay, soomaali noqonaynaa, laakiin idinkaa dhallinyaro ah, idinkaa na hogaaminaya, idinkaa hoggaanka ah, annagu haddaan weynaana idinkaa soo baxaya, dhallinyaradii soo baxaysa. Maalintaasa waxa igu dhacday marka in doorkii dhallinyarada oo dhan meel la dhigay la iloobay. Waxaa markaan bilaabay inaan taageero iyo support, taageero buuxda inaan siiyo dhallinyarada, nooc walba ay ahaato, koox walba ay ahaato dhallinyaro ah, in ay hoggaan u noqdaan magaalada Soomaalida iyo jaaliyadeena. Marka waxaa ka soo baxay natiijo aad iyo aad u xoog badan, aad iyo aad baan u taageeraa, weligeedna way soconaysaa. Anigu waxaan ahay nin refugee activist ah ama taageere qaxootiga taageera, Soomaali activist, nin Soomaalida taageera, jaaliyadaha taageera, dhallinyarada taageera. Weligeedan way socon doontaa inaan magaalada meeyarka iyo dadka la shaqeeyay iyo waxaasoo dhan xiriir baan leenahay, waan tagnaa, waan la shaqeynaa, oo howlo badan Soomaali iyo wixii qaxootiga ku saabsan baan aad ugu taageernaa. Aan aad u nidhaahnaa in qaxootiga aad loogu soo dhaweeyo, ma aad ogtihiin magaaladan qaxootiga aad bay soo dhaweeyaan, aad bay u jecel yihiin, wax dhibaato ay qaxootiga magaalada ka qabaan ama ay ku hayso ma jiro, aad bay u soo dhaweeyaan. Jaaliyad fiican oo xoog leh Soomaaliya sideedaba dhallinyarada ayay leedahay inaad taageertaan, jaaliyada kalena way socotaa in la taageero, jaaliyada kalena way jiraan, way socotaa. Wuxuu dhan waa hal Soomaali, ma fahmaysaa? Marka inaan taageerno jaaliyadaheena, communitydeena, ayaan meel ku gaaraynaa. Ruux keligiis waxba ma samayn karo, ruux keligiis waxba ma samayn karo. Marka anigu hadalka meesha ku soo koobayaa, hadal dheer ma rabo. Marka kheer iyo rajo baan idiin rajaynayaa. Kaatu Abanuur, aad baa u mahadsan tahay, runtii hadal aad u qiimo badan buu noo soo jeediyey, waa naga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero adeer xareed Cali Faarax, insha allah waa laylay soo dhaweeyey. Adeer xareed, cuquuba nagu wareegaysa, magacyaa loo bixinayaa, laakiin cuquuba rabbaaniyo nagu habsatay weeye. Ilaahay faraj ha noo furo, ilaahay intaanu marray waanu wax ku qaybsanne, ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intaa noogu ekaysiiyo oo jidka fiican nagu toosiya, ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi waxaan salaam u diraynaa, u salaamaynaa safiirka inoo yimi Axmed Cawad oo safarka dheer inoo soo maray. Waa ninkii ugu horreeyey oo ka socda xukuumadda Soomaaliya intaan kolley anigu dalkan joogay. Waa ninkii koowaad oo inoo ku yimaado, ina soo booqda halkan. Waanu kaa gudoonay salaantaada, ilaahay raalli ha kaa noqdo. Waxaan rajaynayaa imaatinka dambeeto inaanu intaan nagaga goyn noo yimaado, inagoo intaan ka badan oo ka fiican oo ka lahayn magaciisan inuu noo yimaado ayaan rajaynaynaa safiirka. Dhaqanka aniga, anigu siyaasi maahi, siyaasana ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dhaqanka Soomaali. Haddaynu anigu kulankan lama helo, mar walba lama helo, laysuguma yimaado. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada joogta halkan iyo inta maqlaysa meel kastaa joogto, inaynu Soomaalinimadeenna adkayno, inaynu ilmaheenna barro Soomaali inay yihiin oo af Soomaaliga la baro. Waxaan arkay kuwa af Soomaali aan ku hadlayno Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlayn, waan ka naxaa. Waxaan arkaa kuwa si xun u socda oo badan oo jooga haddayna kula jooga, haddaa la qadaa ee Louisville jooga, kuwa kaleeto xirxiran oo inta xiranna way tiro badan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa, khaasa gabdhaha ilmaha haya, inaad ilmihiin af Soomaaliga bartaan oo inta iskoolka jira, inta idinla joogaan af Soomaaliga bartaan oo af Soomaaliga iyo dhaqanka u sheekaysaan oo waxaad ahaan jirin iyo waxaynu ahaan jirin waxay Soomaalidu tahay, inaad ilmaha u sheegtaan. Wixii
dhaqan xun inaad wax u sheegtaan waana wa fara dhuudhuubantiin dhalinyarada iyo nooc kasta ahaadeen inaad haddee wax u sheegtaan waan idinka codsanayaa. Adraxareed waa mahadsan yahay runtii fikri aad u fiican buu ka hadlay, waa nooga mahadcelinaynaa insha allah. Haddana waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan maamo Maryan Maxamed oo ururka s o l ka mid ah, insha allahu tacaala iyaduna soo socota layla soo dhaweeya. Maamo Maryan sacab bay kula soo dhaweeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haween wanaagsan mudane iyo marwooyin marti sharafta meesha ka soo qayb gashay. Caawa, farxad weyn bay noo tahay toddoba guurada ururka s y l ama Somali Youth Louisville in uu nagala soo qayb galo wakiilka dowladda Soomaalida, sababtoo ah dowladdeenu federaal waaye, dowladda dhexe meeshii laga hogaaminayay maanta wuxuu matalayaa madaxweyne. Marka aad baan u faraxsanahay maadaama uu noo yimid. Ururkan waa urur jira laakiin aan helin caawinaad shacab. Shacabka jooga Louisville waxaan ka codsanayaa inay istaageeraan, is-ogaadaan, maadaama diinteenu qabto inay is-ogaano. Taas kadib dhalinyarada aad iyo aad waa u shaqaysaan, laakiin shaqadiina waxaa kala reebay nin walba tiisuu raacaya. Shaqadii 99 markii la qabto tii 100 idinka dhiman. Marka waxaa idinka codsanayaa 100 inaad ku dartaan oo hawshiin dhammaystirtaan. Taas waa iga codsi. Caawana waxaan u malaynayaa xaflad inta la qabanayo aan arkayay waxa loo imaan waayay xagga dhiiladan dhacday ee xamar ka dhacday dadka inay ka tiiraayaysan yihiin. Taasaan u malaynayaa sababtoo ah aniga haddaan qorshahan jirin maanta waa joogi lahaa jirka ay xanuunay. Soomaalida oo dhanna taas waa nala qabtaa. Marka intaas taasaan uga baxay, waxaan kaloo idiin sheegayaa dalka waxa ka jira waa dad u shaqaynaya dana gaar ahaaneed iyo dana shisheeye, sababtoo ah waddanka waxaa ku sugan qurbajoogtii ka qayb geli lahayd dastuurka arrimihiisa. Marka si loo tuso inay waddanka ka cararaan baa hawshan loo sameeyey. Hawshaanna waxaa samaynaya dad dana shisheeye wata oo waddamo kale u shaqaynaya calooshood u shaqeeya. Soomaalida koonfureed weliba Muqdisho waxaan ka codsanayaa waddankiina inaad dhisataan. Dadku waddankiisa waa dhistay. Dadka idinku dhex jirana waad garanaysaan iska sooca oo qabta. Haddii qofba qofka kale uu ciseeyo oo uu ka xishoodo oo wiji uu ka samaysto berita asagay ku imaanaysaa, marka waa idinka codsanayaa. Xamar iyo xamardaya waa istaqaaniin waddankiina dhista. Idinka idinta intaasaan ugu baxay insha allah. Marka barnaamijka waa noo sii soconaya. Haddana insha allah waxaan rabaa inaan u yeero ururka s y l nin dhalinyaro oo ka mid ah oo la yidhaahdo Kaahin oo ah sports leader ah insha allahu tacaala, isagana dhowr kalma soo jeedin doona. Ila soo dhaweeya Kaahin, dhamaadsantiin. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa in salaamay akhyaarta sharafta leh kasoo qayb gashay xafladda. Waxaa si gaar ahaan balyo ugu dirayaa ambassador oo maanta marti inoogu ah. Waxyaaba yaroo qodobo qaar ayaan ka taabanayaa dhibaatooyinka jira iyo dowladdeena maanta waxay u baahan tahay. Run ahaantii Somali Youth of Louisville iyo s y l waxay u furan tahay qof walba oo volunteer ah oo u shaqaynaya wanaagga iyo wanaagga Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada Louisville ku dhaqan, khaasatan dhalinyarada la hadlayaa, dhalinyaradu maanta dowladdu waxay u baahan tahay waa dhalinyar. Dhalinyar baa dhisi karta, duminay karta. Marka dhalinyaro wanaagahaas ku irkano, wanaagahaas la kaashano, dhalinyaray khaasatan youthkana waxaa ugu wacayaa dhalinyarada inay kasoo qayb galaan wanaagga aan wadno. Everyone-na waa la shaqaynaynaa, qof walba waa la shaqaynaynaa. Runtii dad wanaag wada way jiraan magaalada, dad wanaag jecel way jiraan. Waxaan u soo dhaweynaynaa gacmo furan. Anoo maanta farxad ii tahay inaan safiirka hortiisa jimaado aan ka hadlo. Safiirka oo noo taagan maanta siday maamo Maryanba sheegtay, madaxweyne inuu noo yahay camal, qofkii dowladda ka tirsanay maantana la jooga wuxuu noo yahay madaxweyne. Si gaar ah ayuu sharaf inooga mudan yahay.
dhamaantiin wiilal iyo gabdhaba waan salaamay wax kalaan ku darsanaya ma jiro waa mahadsantiin aad iyo aad mahadsantiin si doonta insha Allah taala halayna sadaw iyo shukr iyo xaliimo insha Allah markuu gabigu dhamaado insha Allah waxaan u yeeri doonaa safiirka insha Allah waan dabcan waqtiguna waa iska yar yahay markaas ina insha Allah si fiican ila soo dhaweysaan maraba safiirka waan mahadsantii dhamaantii assalaamu alaykum waxaan salaamayaa community ga sharafta wacan iyo dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qiyaarinta maamooyinka kulli odayaasha oo ka soo qayb galay xafladeena quruxda badan laguna soo dhaweynaya safiirkeena Soomaaliya u fadhiya Mareykanka sharafta leh sagan aad ayaan u salaamayaa assalaamu alaykum Soomaaliye dhamaan assalaamu alaykum madaxdayda sharafta badan assalaamu alaykum qusulkayga waanaha calanka Soomaaliyeedo arshiga ka nuur cirkaadu eegtahay rabiyo lagu calmaado oo cadowgii ku cuni lahaa ciidoos ka maro umada Soomaaliyeeday badbaado waacan umada Soomaaliyeeday badbaado waacan allow shushkiyo dhibaatooyinka naga qaabo allow shushkiyo dhibaatooyinka naga qaabo oo qaraxa umada laha ya rabbo qaabo ada badbaada le rabbi yo umada badbaadi aba gabla mahayo ya bura aba gabla mahayo ya barurani he daimo we ba umade badbaadiyel aad ayaa ugu xumahay sakarta xogaa ay wiirkacsan laakiin codkayga maanta xogaa xabeeb ayaa ku jirto aad ayaan safiirkayga qasuulkayga Soomaaliyeed aad ayaan ugu buraanburlaa laakiin codka xogaa iga xiran umadeeda sharafta la waasalaame shukri aad baan mahadsan tahay runtii buraanbur inaba aan caadi ahayn bay soo jeedisay aniga laftarkay waa qaadi doonaa insha Allah waxaan rabaa inaan aan u yeero Cabdirashiid Qanyare oo ah program leader-ka ururka SYL asagana safiirka soo dhaweyn doonaa markuu dabcan inta soo istaagana halayl soo dhaweeyo dhamaantiin asaga ayaa safiirka Cabdirashiid soo dhaweeyo Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxay u muuqataa inaan horidno Soomaaliya hanolaat Soomaaliya hasraad Soomaaliya hamidood diyaada maasantiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Somali Youth of Louisville oo xafladan isku soo dubariday sanad guuradoodii toddobaad waxaan leeyahay kuwii bulshada Soomaaliyeed isu keena oo dadka maslaxadooda ka shaqeeya horta Ilaahay ha idin ka dhigo maanta fiimkeennu ma aha inaan maaragtay dabaaldegayno maanta fiimkeennu ma aha inaan maaragtay waxaan fantasiye inaan sameynayno because of sanad guurada fiimkeennu wuxuu yahay in magaaladan Louisville Somali community-ga degan ay isku meel isugu yimaadaan isku meelna wax ku qabsadaan run ahaantiina waxyaabaha aan kula shaqeeyay ka mid tahay Somali Youth of Louisville haddii ay goonisu taag iyo maaragtay iyo pride iyo wax leedahay lama shaqeeyeen
marka waxaan rajaynayaa hadii la ahaydmo mustaqbalka dhow in maaragtay Somali community-ga degan Louisville ay meel hal meel wax iskula wadaan oo ay iskaashadaan oo ay maxaan ku yiraahdaa amurahooda ay ka tashan karaan advocate u noqon karaan inta aan maaragtay codkooda kor u qaadi karin oo Soomaali ka mid ah. Marka waxaan rajaynayaa hadii la aydmo sanadkan sanadkiisa in Soomaalidu ay meel isaga soo wada jeedo, especially Louisville. Maxaa yeelay Louisville waxyaabaha aan ku arkayaa waxaa ka mid ah inuusan dadku kala durugsanayn, an insha allahu inay isu yimaadaanna aan jeclaan lahaa intan ka sii wanaagsan. Caawa, xafladan waxaa nala jooga oo marti noogu ah oo nagala soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC. Safiirku wuxuu aad iyo aad isugu dayay inuu isu keeno jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan Mareykanka, meelo badan oo ka midana maaragtay waxyaabo badan oo la taaban kara ka sameeyey. Annagana waa uga mahadcelinaynaa martiqaadka uu naga aqbalay imaatinka Louisville. Waxaan leenahay aad ugu mahadsan tahay. Safiirku wuxuu samayn doonaa haddii la haydmo su-aalu ka jawaabi doonaa inta uu maaragtay isaga xamili karo su-aaluhu ka jawaabi doona haddii la haydmo. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay weydiisaan wixii isaga ka mid ah shaqo maalmeedkiis oo aadan ku mashquulina waxaan shaqo maalmeedkiisa ka mid ahayn. Taasaan idinka rajaynayaa haddii la haydmo. Safiirku wuxuu sababaha meeshan u joogana waxaa ka go'an dhisidda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka. Marka tanna maanta daarabeeskay ugu jirtaa insha allahu, mustaqbalkana intaan waa ka wada sii xiriiri doonaa. Waxaan maaragtay aad iyo aad idinkaga codsanayaa inaa ila soo dhaweysaan Shariic Ambassador Axmed Cawad. Marka hore waxaan codkayga ku darsanayaa dadkii iga horreeyay oo hadlay oo u tacsiyeeyey dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay qarixii maanta dhacay ka dhacay xamar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto intii dhimatay, eelkoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa dadkii sharafta lahaa aniga igu casumay, iyadoo sharafi ah inaan idin kala soo qayb galo xafladan. Dadkii casumay oo ugu horeeyo Cabdirashiid Ayare iyo Idriis Cali gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Louisville, Cabdicasiis Sambuur oo ah ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka ururka, sidoo kale Maamo Maryan oo hadalkii xikmadda lahaa halkan ka jeedisay kasokow ka mid ahay dadkii xalay waqti dambe midnightkii aeroportka joogay oo wax iga soo dhaweeyey, iyadiyo gabdho dhallinyaraa iyo wiilal dhallinyaraa oo aanan magacooda soo koobi karin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa odaga Soomaalida Louisville, ahaana qofkii ugu horreeyey oo aan Louisville ka barto oo ka soo qayb galay safaaradda markii la furay
bishii November 18-kii 2015-kii markay safaaraddu xirayd 24 sano ayna Washington safaarad ku lahayn markii safaaradda la furay 2 sano ka hor Abanur wuxuu ka mid ahaa dadkii safaaradda Washington ee nidaam safaarad ka soo gaaray waxa kale iyaguna aanu mahadcelinaya dadkii kale oo hadda halkan isku baranay oo hadalada fiican halkan ka jeediyay oo ay ka mid yihiin xareed oo ka mid ah odayaasha waddankan ay ka mid yihiin ninkii dhalinyarada ahaa oo magaciisa waa iga hoos baxay oo mathalayay ururkan ay ka mid tahay gabadhii Buraanburka fiican inoo jeedisay intaas oo dhan iyagana waa u mahadcelinaya sidaan idiin sheegay aniga sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan oo aan imaado magaaladan ay joogaan dadkan quruxda badan waxaan kaloo idinka wadaa salaan iyo hambal iyo tahniyad shaqaalaha safaaradda oo kulligood ah gabdho yaryar oo dhalinyaro ah jaamacada dhigta Mareykanka ku koray oo safaaradda iska xuq qabsa ama volunteerism ugu shaqeeya waxaan sidoo kale salaan idinka wadaa madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena waxaan hambalyo u soo jeedinayaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Louisville sanad guradoodii tobnaad ka soo wareegtay markii la aasaasay waxaan leeyahay hambalyo waxaana u rajaynayaa horumar joogto ah wayna muuqataa hadda camalkii shaqadii wanaagsanaa ay qabteen natiijadeedii waa u jeednaa marka Allaha u sii badiyo Allaha ku garab istaago Allaha kaalmeeyo intaas kadib waxaan idin la wadaagayaa wax yar warbixin yar oo ku kaaba oo ku saabsan safaaradda waxaan iyadana wax yar idin ka sheegayaa horumarka dalkii ka socda intaas kadibna waxaan warkayga ku soo xiri doonaa talab bixin aan u soo jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Louisville ku nool iyo gobolkan Kentucky hanixinina liiska dheer aan sheegay war dheer kama sheegi doono war kooban baa mid walba ka taaban doonaa insha Allah si aynu si aan hameenku idin ku dheeraan waxaana fursad idin siinayaa inaynu inay kulankeenu noqdo mid interactive ah mid isdhexgal ah oo markaas aynu su'aalo isweydiino warbixinta kooban ee safaaradda ku saabsan waxa weeye safaaradda Soomaaliyeed ee Washington safaaradiina waxaa la furay san hadaa inta mar dhaweyd sheegay oo Abanuurna uga soo qayb galay waxaa dib loo furay 18-kii bishii November 2015-kii ayada oo ka maqnayd magaalada Washington ee ka maqnayd safaaradeenu 24 sano markaas la furay kaas wuxuu ahaa ma ahayn
hawl yar ma ahayn, wuxuu ku yimid dadaal badan oo ay samaysay ummadda Soomaaliyeed iyo maamuladii kala duwanaa ee soo maray, oo markaas maamulkii waqtigaa joogay oo madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyneheenni hore oo madaxda ka ahaa, ay ku dhaqaaqday oo ay ku qancisay dowladda Mareykanka inaynu dowladnimadeennii iyo haybaddeennii inay soo noqotay, sidaa daraaddeed aan u baahannahay inaan safaaraddii dib u furno. Safaaraddu intii yarooda ay joogtay, safaaraddu waxay furantay iyada oo aan hanti lahayn, iyadoo aysan jirin dhul ay leedahay sida safaaradaha kale, xafiisyo, guryo, shaqaale, intaa iyadoon lahayn. Laakiin waxaa suurtageliyey in safaaraddu, iyadoo intaasoo dhan ay lahayn oo dhowr iyo labaatan sano ay ka maqnayd magaalada Washington, waxaa suurtageliyey inay furaato, shaqeyso hawlo badan oo u dhigma hawlaha safaaraduhu ay qabtaan, na ay ka qabato Washington. Waxaa suurtageliyey dadka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka oo dhan ku dhaqan. Waxaa jirta oo marar badan aan sheegay, lagana yaabo qaarkiin inaan maqasheen, safaaradda ilaa hadda aniga keliya ayaa ah diblomaasi laga soo magacaabay Soomaaliya. Markii ay safaaradda la furayey, nin kaloo aan saaxiib ahayn ayaa diblomaasi isaguna ahaa oo ku-xigeeni ahaa, oo maanta ka ah duqa magaalada Muqdisho, shaqo fiicanna halkaas ka wada. Inta labada iyaduba waxba maanaan qaban karin haddii aan bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku dhaqanay aysan garab istaagteen. Waxaa jira nin Soomaaliya oo magaalada Washington degan oo contractor ah, kambani uu leeyahay guryaha iyo dhisa dariiqyada, iyo isaga ayaa safaaradda waxyaabo badan oo la rabay in laga hagaajiyo, oo qoladan guriga ka kiraysanay ay yiraahdeen $20,000 baad bixinaysaan si laydin hagaajiyo. Nin Soomaaliya oo markaas uu kaaya horeysay oo Cabdullaahi Barrow la yiraahdo ayaa yiri aniga safaaradda waxa u sameynaya. Intii ay qolada guriga degan ay yiraahdeen 20,000 baa ku baxaysa iyo in ka badan, ayuu isagu sameeyey. Isaga malaha waa ugu kacday $30,000. Safaaradda xafiiska hadda aan degannahay oo kulligiin aad ku martiqaadan tihiin markaa Washington joogtaan inaad timaadaan laydinku soo dhoweynayo, ninkaas ayaa suurtageliyey in xafiiskaas uu sidaa loo hagaajiyo. $30,000 waa uga baxday isagoon waxba weydiisan, isagoon jeclayn xataa in la sheego. Markaanu dadka u sheegno, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa u sheegno, wuu xishoodaa, wuu khajilaa, ma garanaysaa, maxaa yeelay wuxuu u sameeyey Soomaalinimo wanaag iyo Ilaahay hortiis ayuu u sameeyey. Istustus yaa lagaa sheego ma uu samayn, wax kale uu rabana ma jirto. Boosuusan Soomaaliya ka rabin, hanti kaluusan ka rabin, lacaguusan ka rabin, lacag ku filan buu haystaa Mareykanku joogaa ka shaqaystaa. Waa tusaale, waxaan idinku sheegayaa tusaalaha dadku waxa ay qabsan karaan haddii ay niyad fiican ay leeyihiin. Waxaa jirta gabar Zahra Abraar la yiraahdo oo shaqaysato magaalada degan, oo shaqo fiican haysata. Asbuucii ugu yaraan 2 maalmood ayay safaaradda ugu talagashay oo ay timaada oo ka shaqaysa, iyada ayaana isku duuda shaqaalaha maxalliyada gabdhaha taageerayaasha ah ama iska wax u qabsada safaaradda shaqeeya. Iyada ayaa soo qorta, iyada ayaa soo dalabta, iyada ayaa kormeerta ama supervise garaysa. Waxaa kaloo jira nin Soomaaliya oo isagana Yuusuf Cabdi la yiraahdo, oo dhalinyarada IT-ga bartay ah, oo yiri
safaaradda IT geeda ana masuul ka noqonaya oo isagu waqti uma haye qof xirfad u leh oo cadaan ah ayuu safaaradda u qoray dabadeedna wuxuu yiraahna bixinaya lacagta qofkaas ee ku qaadato marka isaga bixiya lacagta sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga magaalo kasto ay jooga wayna marti qaadeen sida ay sameeyeen dhalinyarada tan Louisville waxay noo soo direen tigidyo waxay na dejiyeen hoteelo waxay noo diyaariyeen baabuur ay nagu wadaan qaarkood waxay marti qaadeen sida Minnesota kale safaaradda shaqaalaheeda oo dhan marba waxaan ku tagnaa anagoo tobana oo iyagoo inoo soo direen tigidyada hoteelada na dejiyeen asbuuc ay na wareejiyeen magaalada tusiyeen waxaan tagnay magaalooyinka Boston Atlanta Columbus Ohio Minnesota, San Diego, San Jose, iyo maanta oo aan idinla joogno Louisville, Kentucky. Waxaan rajaynaynaa waxa kale oo la marti qaaday kuwa kale oo sida Seattle, maxaa la yiraahdaa Phoenix, Oregon, Denver, Nashville, iyo meelo la mid ah Abanuur asagu wuxuu marti qaaday 2 sano ka hor waxa soo cusboonaysiiyay marti qaadkii dhalinyarada SYL oo magacaasi magac qurux badan waayo oo na xusuusinaya 74 sano ka hor dhalinyaradii yararka ah ee isu tagay oo sameeyay ururka la dhigi jiray Somali Youth League inkastoo kan yahay Somali Youth maxalli ah oo Louisville haddana magacaas magac qurux badan oo xusuus mudan weeye waxaan rajaynaynaa insha Allah dhalinyaradan inay iyaguna ku sifoobaan dhalinyaradii waagaas Soomaalida xornimada u horseeday sida ka muuqatay hadalkii uu ka jeediyay gudoomiyahooda halkan Idriisna waxa ka muuqata inay yihiin dhalinyaro ku sifoobi kara ama mutaystay inay ummada hoggaamiyaan maanta Louisville waxay marka runta idin sheego dadkii hadlo dhami sida kooban ay u hadleen iyo xigmad ay ku hadleen waxay muujinaysaa inay niyadoodu aad u sarreyso ayna ka horeeyaan magaalooyin badan iyo meelo badan oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan marka safaaraddu hawsheedii bay wadaa oo ugu weyn tahay waxa la yiraahdo representation ama mathalad in dadka in dawladda Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed in Mareykanka laga matalo aynu ku leenahay tamthiil ama mathalad ku leenahay representation ku leenahay sida daraadeed waxaan la shaqeynaa hay'adaha dawladda Mareykanka iyo kuwa kale oo caalamka iyo diblomaasiyinta kale oo kale waan xubin ka nahay Congresska aan tagnaa State Departmentiga aan tagnaa waxaan tagnaa Pentagonka waxaan tagnaa maaragtay jaamacadaha aan ka hadlaa waxaan tagnaa think tankyada aan la hadlaa waxaan la hadlaa ummada Mareykanka ah inaga oo anaga u sheegayna kulligood in ummada Soomaaliyeed ay tahay ummad sharaf leh ummad adkaysin leh ummad wanaagsan ummad wax qabsan karta ummad firfircoon ummad ku fiican shaqada iyo wax qabsiga iyo entrepreneurship ka ama wax abuurka hal abuur leh shaqo taas khasab bay ahayd inaan sheegno maxaa yeelay waxa inoo baxay ama suuqa inoo galay maxaa la yiraahdaa masawir aan qurux badnayn waxa adduunka inoo maray inaynu nahay dad dhib badan dad dagaal jecel dad islaaya dad isdilay dad aan waxba qabsan karin dad markasta abaar haysato dad argagixisa dad maxaa la yiraahdaa ah burcad badeed ah waxaas oo dhan baa inoo baxay waxyaabahaas waxba ka jira oo dagaal sokeeyo waa inoo soo maray mar burcad weynu lahayn
argagixiso dad awaleenahay oo qaarkood wayaga maantaba dadkeeni gumaadaya wali laakiin waxyaabaha kale oo wanaag ah oo Soomaalidu leedahay ayaa u baahan ayagara in la sheego iyadoo kuwaasna aan la inkireynin waxa kamid ah in umada Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sano oo burbur iyo dagaal sokeeya haddana ay adkaysanaysay oo waliba horumar gaaraysay qofkii Soomaaliya taga waana idin kula talin lahayn in Soomaaliya tagtaane from Zeeda ilaa Kismaayo wadankeenii uu dhismooya dhalinyaro idinka idin lamida odayaal idinka idin lamida haween idinka idin lamida ayaa dhisooyo dhabarka ku sidee magaalooyinkii magaalo kasta waxay leeyihiin aeroporto waxay leeyihiin jaamacado waxay leeyihiin hoteelo waxay leeyihiin isbitaalo waxay leeyihiin arday badan oo joogta dad badan oo shaqeyn dadan Soomaaliya waligood ka soo bixin oo sida maaragtay jaamacadaha ugu waaweyn dad ka soo baxa hawl u wada ayaa jira arinta waxay u baahan tahay in loo sheego dunida si markaas ummada Soomaaliyeed wax loola qabsado wax loola qabto oo aan maaragtay gacan miskiinnimo kaliya aan wax lagu siinin ama il miskiinnimo kaliya aan lagu fiirinin marka wadankeena horumar baa ka socda badan oo dadkeenu iyaga ay ka mas'uul yihiin dadka Soomaaliyeed meeshii tagaanba waxay yihiin dad firfircoon oo muuqda dalalka dariska ah bacmishirka ugu badan oo dhan from Kenya to Ethiopia to maxalliyada Uganda Rwanda ilaa South Africa Zambia meel kasta umad Soomaaliyeed ayaa businessyada ugu waaweyn iska leh waa halabuurka bacmishir ee umada Soomaaliyeed weyn hatta wadamada galbeedka ah ama western worldka Soomaalidu meeshii tagto muddo yar ayay ka muuqataa magaalooyinka Minnesota dalka Canada Boston meelo badan oo kamida waxa jira dad Soomaaliyeed oo ka qayb galay siyaasadda waxaan leenahay senator state senator isbaan leenahay gabar Soomaaliya ayaa ka Minnesota state senator oo mar dhaweey timid ayada qaxootiya waxaan leenahay maaratay councilman waxaan leenahay board of directors ka kuwa kamida waxaan la bacmishirka Soomaalida hadda Minnesota oo haya tagtid bisnisyada Soomaalidu leeyihiin waad yaabaysa masajidada ka dhisan iyo haybadooda waad yaabaysa ummada Soomaaliyeed muddo yar ah marka bay wadankan joogan haddana horumarka ay gaareen marka loo eego muddada ay joogeen waxa ka muuqatay inay yihiin ummad halabuur leh waxa soo dhameeyay waxay u baahan yihiin in la sheego waxaynu u baahanahay hadaynu nahay dad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed inaynaan qaayibin inaynaan aqbalin masawirka xun ee leena ka bixiyay mararka qaar kood waxaad arkaysaa in la saameeyo inayna saameeyneyso hadaad u fiirsatid websaydada Soomaalida iyo fadhiga gudirada Soomaaliyeed qofka Soomaaliyeed soo hadlayo waad arkaysaa in aynu aqbalay dhibaatadaas waxa arkaysaa qofka Soomaaliyeed meesha uu ka sheekeyn lahaa ka arki lahaa dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo horumarkooda iyo waxa ay qabanayaan iyo waxa ay qabsan karaan wuxuu noqonay wuxuu ku leeyahay wadankayagii balaaya ka jirta dowladda balaaya waa xun tahay dadkii waxay ku qanacayaan in ma jirto marka waxaynu la mid noqonay masawirkii leena ka bixinaya ayaynu inagiina aqbalay markaasaynu waa internalize gareynay waa wuxuuna ka mid noqday waa ina saameeyay marka arintaasna ma haboona oo waxa fiican inaynu aragno wanaaga iyo awooda dadkeenu leeyahay wuxuu qaban karo dalkeenii marka safaaraddu waxaan waday warbixintii safaaradda iyo waxay qabatay iyo muddadii yareed ee jirtay ku saabsanayd image kaas waa bedelay maanta adduunku wuxuu isku raacsan yahay inay Soomaaliya ay meel fiican marayso inta aan idin sheegay ayaa laga aaminsan yahay mardhow hadda marka anigu halkaan idin imaanayay waxa Washington jooga wafdi Soomaaliyeed wafdiye badan oo Soomaaliyeed ay iska soo daba dhacaya laba asbuuc ka hor waxaan noo joogay ra'iisul wasaaraheena oo meel kasta uu tagay New York Washington qol kasta uu la hadlay ay ku dhahayeen Prime Minister
warka aad noo sheegtay waa na qanciyay, waa naga daadegay. Waxa weeye your remarks are home run, yacni madaxda Mareykanku iskama amaanto dadka si dhib yar, way ogyihiin wixii wadamadii ka jira way gartaan, laakiin ra-iisul wasaareena wuxuu ku guuleystay in la yidhaahdo hadalka aad noo sheegaysa waa home run. Home run waa taqaaniin kulligiin baseballka waa fiirsataan, waa marka banooniga laga saaro garoonka muddada ugu badan la helo. Waxay dhahayaan hadalkaagu waa inspiration, hadalkaagu waa hadalna diiriyey oo rajana geliyey. Waxaa hadda yimid oo jooga asbuuc ka bacdi, laba asbuuc ka bacdi markuu ra-iisul wasaaruhu tegey, wafdi ay hogaaminayaan laba wasiir, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maxaa la yiraahdaa wasiirka kalluumeysiga. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ka soo qayb, labadu waxay ka soo qayb galeen iyo wafdi badan oo la socda oo ay ka mid yihiin xubno ka socda bangiga dhexe, waxay ka soo qayb galeen shir sanadkii mar la qabto oo ay qabtaan sanduuqa bangiga adduunka ama World Bankiga loo yaqaano iyo IMF-ka ama wakaaladda lacagta ama sanduuqa lacagta ee adduunka sanad kasta la qabto. Shirarkii ay wasiirada ka qayb galeen markay Soomaaliya arrinteeda muujiyeen, waxaa sida loo amaanay Soomaaliya ma malayn kartid, waxaana laga ballan qaaday Soomaaliya hadday ku socoto dariiqaas iyo hammigaas sare in laga cafin doono deynta. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deyn dhan 5.5 billion iyo wax ku dhow. Lacagtaas haddii aan layna ka cafin lagama yaaba in aynu deeq helo ama deyn helo, aynu waddanka ku dhisno maaragtay infrastructure ku dhisno, ummadii ku horumarino, adeegyada waddanka dhan ku horumarino ama ku qabanno, maadaama waddankeenu uu muddo burbur ku soo jiray. Marka hadda waxaynu googa u saarannahay markii la arkay maamul wanaaga, markii la arkay dowladihii maamuladii iska dambeeyey oo mid waliba wax qabanayo, midka kaleeto haddana uu ku wareejinayo kii kalena uu kasii qaadayo meeshiisii, waxay qireen in Soomaaliya ay mudan tahay in deynka laga dhaafo. Haddaan dariiqa ku jirana waxaa laga yaabaa in deynka laga dhaafo, taasoo horumar badan keeni karta. Horumarkay keeni karto kasokow deeqa aan helo, deyn aan helo, waxaa ka mid ah kambaniyada adduunka ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa magaaladan jooga iyo kuwa magaalo kale jooga ayaa xiisayn doona ama danayn doona inay waddankeeni tagaan, hanti gashadaan, maalgashi ku sameeyaan, horumar ku sameeyaan, taasoo keeni doonta qaarkiina idinka idin la mid ah halkan jooga inaad qayb ka noqotaan. In wanaagga oo dhan wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa inagu waxaan isu qabanno. Ya marka inagu haddaynu dadaalo, isku xiraano, ilaahaynana waafajiyo, ummadaha kaleetana dhibkoodu waa naga yaraanayaa. Ummadaha kale maaragtay dadku waa kala danaystaa, waa isku dayaan inay kaa danaystaan. Hadda adigu dayacaagu intuu la egyahay, xoogaagu intuu la egyahay ku xiran tahay, waxaa uga suurtagelaya, waxaan uga suurtagelayn. Waa maasanta.